مدحوينها بوتلان عبد الولي محمد علي قاص يا وحو وضا لتشيء وليلنا يقيبها كلا دوان بلشدة سمر كاسو وقادو وحيابها يتلوين كيسين يان كساب سن حكومة عصوب لدون يوم إن دوان وصور سو kulankan oo ka dhacay hay'adda cilmi baarista Puntland ayaa waxa uu hamid looga dalahay in madaxweynaha Puntland Cabdiwali Gaas iyo ku xigeenkiisa ay dhageystaan aragtiyada oraahda iyo talooyinka kala duwan ee ay qabaan ama ka guuxaya bulshada Puntland badi dadkii ka qayb galay kulankaasi ayaa soo bandhigay talooyin ay u arkayeen kuwa wax ka bedeli kara Puntland halka ay taagan tahay meelaha loo baahan yahay in ay mudnaanta siiso xukuumadda cusub iyo waliba noocyada ay ka doonayaan in ay noqoto xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Cabdiwali Gaas qaab dhismeedka golaheeda iyo sida loo soo xuli doono iyo waliba meelaha ay doonayaan in isbeddelka laga sameeyo oo ay xoog saareen dhinacyada amaanka dhaqaalaha iyo waliba kala dambeynta sharciga aad u jeclaan lahaa in laba arrimood ganacsigana la dhiirigeliyo dibna loo fiiriyo canshuuruhta dekadeedu maraka waa la tartami laadahay dekadihii kale oo ina in order in arinta dib loo fiiriyo aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa raggii soo jeediyey waddanka cid u shaqaysa shaqana waa laga la-yahay cid u shaqaysana wuu la-yahay waddanka saddex arrimood oo waa caqabado waxaa ka mid ah wasiirada batay degmooyinka batay iyo gobollada batay saddexdaas oo waa caqabado na ka hor imaanaysa laakiin waxaan ku talin lahaa horta wasaaradaha ha la koobo yaana la dhihi waa professional ciidanka waa inaa baro siday shacabka ula shaqeyn lahaayeen oo loo raacsiin lahaa inay u xagistaan mas-uuliyiintooda inay madaxweyne waxaan kula talin lahaa madaxweyne in wasaaradaha structures aad ku samaysato dib weydid maxaa yeele waa jirtay oo dhici jirtay wasaaradaha labada shaqooyinkooda isku dhacdhacaan oo aan kala cadinayn wasaaradda soo qaadan wasaaradda haweenka oo kala duwan waxaa loo haystaa wasaaradda nin naagay ka shaqeysa qof dumar loo yaane nin wasiir hurday kalee marka in xumaha wasaaradaha magacyada loo kalagujaro kuwa shaqadooda israaci karto dib loo eego madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo ka jawaabayay talooyinkii iyo rabitaankii dadka shacabka ay soo jeediyeen ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad ay raali ka yihiin dadweynuhu taasi oo uu ku tilmaamay inaysan jirin cid uu asagu si gaar ah u wato ama uu xil ula raadinayo waxa kale uu madaxweynuhu ka jawaabay arrimaha la xiriira dhaqaalaha musuqmaasuqa amniga iyo weliba laamaha kale ee dowladda uu soo wado dowladnimada aanu ka rabno Puntland ee dadku waxay codsadeen dadka hadday isbeddel suubsadeen codsadeen dabcan in laga jawaabo isbeddelkaas aan ku shaqeyn waxa iyagu ay rabaan dabcan security-gu waa nabadgelyadu waa muhiim inaanu ku baraarugsannahay nabadgelyada waa muhiim weye inaanu ka gudubno nabadgelyada gacanta ugu jirta isnimada iyo dhaqanka aan u gudubno mid dowli ah mid dowli ah wanaagsan aan u gudubno ayaan u baahanahay taasna waxa weeye waanu ku dadaalaynaa insha allah arrinta dhaqaalaha waa arrin muhiima weeye oo ah in dhaqaale la abuuro sababto waxa weye xataa nabadgelyada arkaan la sheegay number one priority ah kow laba saddex nabadgelyada ku celcelisan iyo security haddaan dhaqaale la helin marka see security loo sacaya hadduusan qofku shaqaala uusan qaadan hadduusan incentive ku shaqeyn uusan ahayn waxa weeye rightski xuquuqda waxa weye inaa intaa hesho adeeg dowli inaa hesho waa xuquuqda aad ku leedahay dalka weeye laakiin responsibility-ga maxaa ka mid a inaan baranno inaan wax bixinno canshuurta ganacsadan xoog tirada badan aan canshuur bixinayna waan sales tax bixinayna waan excise tax bixinayna waan income tax bixinayna waxaan ka hadlaynay honesty iyo dowlad aan corruption lahayn iyo dowlad ku shaqaysa good governance good governance waa umaadna good governance-ka laakiin waxaan imaanaya midda aa institution buildingka marka ninkaas auditor generalka ahay hadduu shaqadiisa magan ugu yahay wasiirka iyo madaxweynaha shaqa ma qaban karo nin reer la weeye cidba masruuftaa marka dowladda budget inay ku shaqeyso xisaabiyaha guud inuu budgetkaasi inuu allocation-kii uu sameeyo in commitment control system uu jiro oo aan markii budgetka la qaybiyo xisaabiyaha guud dabagalo inay lacagta meesha loogu talagay dispense gareeyo ninka auditor generalka ahayna isna markaa uu hubiyo lacagta meesha loogu talagay inay ku baxday haddaysan ku bixinin waa inuu awood u leeyahay inuu inta hor istaago baarlamaanka inuu hor istaago yani yidhaahdo waxaas khaldkaasaa dhacay hebel hebel baa suubiyey wallahi baan ku dhaartay waa samaynaynaa waxaad ka hadasheen dowladda la soo dhiso efficient ah small dowlad yar oo kooban
لكن ما أقولانه سنة السوق ما أقولانه مركا دولة كوبان وطيالة أنت أدو بشيني دوك أنت إذاك السوق تقالي دكار وربها ننهل هذيسا هذا ربوتان لكن أيضا السوق تقالي إذنك إذنك آهين أنا لك السوق أخي ونغونيس لكن وكود دارينا إن أي سان نغطو أردت أن شيء يحوي أنا يقبلني قف هذا مسكح هذا كتشر سجارة كتشر ولا سكتشر قف أنا كم تنسك سكها لي وكيف فكر يا الله إذا كتشرته لكن قف أنا مسكح هذا كتشر وقاب غبير أو كتشر وقاب غبير كتشر هذا نين أنا ولا سكتشر نين هذا هاي سندوق من أحسن إيشو شير مثلا إيشو شير وده قف كار ولا لما رجعت الهيل كيجا وروح أنا كان نين ريه هذا وقبل كاسة هو من أحسن وش قدر قبل كار تورم كيف أنا ترى أنا بره وإذا كان كتب عنده كم تنسك أرها هذا الإنسان إذا كان كتب عنده كل أن كان أولي شيء مدحونها بونتلان والرضا بالشدة ريد كأي وحى وكسو بيج ما يحل أي شعب كبونتلان سوى نقدر سجيان حكومة دوسار السودان مدحون عبد والجاز وحنا أي نقول إنسان حكومة يجوه الرئيس بونتلان صامرتا كلنا تشتت صار السودا قل هذا وزير هذا شعب كا سمير عبد الرحمن عبد الله سومالي تشانل كروي